isugu keenay madaxdi qaranka oo dhan intoodii badnayd ee magaalada joogtay walaalayaal dhammaan shacabka Soomaaliland meel ay joogaan gudaha dibadba waxaan ka tacsiyeynayaa oo aad wax u nahay dagaalkii shalay dhacay dhibta iyo khasaaraha uu keenay dagaalo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Soomaaliland dhibaato intaa laga soo gaadho kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayay iyo kuwii shalay dhintayba ilaahay ha u naxariisto jannadii firdowsa ka waraabay qoyskoodiina waa ka tacsiyeynayna iyo qarankaba iyo madaxdu waa ka tacsiyeynaya kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeena waajib qaran bay gutana ilaahay caafimaad ha siiyo qarankuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalaya khaladka ama se waanta wax u dhaceen guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan waynu darsi doonaa wixii dhacay markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa se wax u dhaceen oo dadku aada is weydiinaya maanta dagaalka la dhacay iyo dhibta uu keenay maanta Soomaaliland maxaa la gudboon shacabka Soomaaliland marka u horreysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaateedu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa waxaan u sheegay shacabka Soomaaliland ciidanka Soomaaliland inuu ciidankii yahay inuu sidiisii yahay dhibaato way soo gaadhay laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intaba waa sidii haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay haddii alla ydhahaa dhibaatala degdeg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay taa warwar kama aha ciidankeena iyo shacabiga toona waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaa nala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo gudaheenna tartanku waa xalaal baacisharka lagu tartamaa siyaasadda lagu tartamaa noloshoo dhan baa tartana laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga wadani iyo golaysa dhexe iyo fulinta oo shiray iyo cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiga saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo howl qaran oo midaysan wada taladeeda shir baanu ka soo baxnay aanu 100% isku afgaranay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba meel walba way jirtaa dhibaato ama xasrado dal kasta oo jira maalba dhibaato way jirtaa waa waxa madaxda loo samaystay la xaliyayo waa waxa ciidamada loo samaystay waa waxa booliiska loo samaystay dhibaato iyo ummad meel kunool way jiraan waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaheena khilaafyo jira laakiin waxaynu waajiba waxaana inaynu iminka si midaysan u koobno shacabiga Soomaaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Soomaaliland qarnimada isu bahaystay wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo media oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Soomaaliland isku diro inuu dhexdeena tafraaq ka sameeyo inuu inaga ina kala shakisiyo taasi waa digniin aan leeyahay qaranku iyuu dheg u dhigay maanta shacabka Soomaaliland oo qarnimada doonaya oo intaasoo sare usoo dagaalamayay oo intaasoo haryay usoo huray oo intaasoo maala usoo huray goonimadii Soomaaliland ee 1966 juun la qaatay waa sideedii aragtideedu halgankiina wuu socdaa maalin waxaan dhibaatay dhacdeena in la jabin mayso shacabiga Soomaaliland taa wuu ka adag yahay waxaan leeyahay
وررك بضن التشويش كأ أمضى كفرا ياندق لوردين قرنك واقع هوش أو كم ديسي إن شاء الله سمع الله ذا قرننا هات كسته قد وقارنا وحرية دي نحيراتك تشور لحدة كي تاقل أمضى قال النوت تنيس يعيد عيد كدور بديس وحيس أفقران وعيا سمع الله ترى مروبا نبضان كل واقعنا نابط أهل وحليو عيد ربا لكن عيد سور تاكل تقرر ماذا سمعنا لازم تشريس عيدا يوم من تحسين ديارنا هاي تاسوها تفكيدو هانا عالم وحنو شاقينا لبعطة يرى شرع عدينا الدولة دي السومال لان قرقري إنو قرن كي السومال لان تسيسو شاقينا ايو وهاي أدوالبا يقناعسيكي يقارنكو خوشو ذو معلمات كهذا إنو سعونس إنو لبار من كستا هدا يحسبيتاهي هذا يتعي جناسي إنه هوش عادو صوت ده الأول بعدين لقى معلومة كذا لكن بربوجادا سوشيال كيانه إنك برشين وراء إنك جرينين وحينا وشيء تأثيره وجد جرينين عارم كنا وحنا شيء جيا أنت أنا نبض إلى اللي متقدم هذا يتعي بضع عص أو درك أو بضع إنه هينه يا هذا يسمع له جد هي يتعي درك درس كه إلى أول دي دين نبض جريده يا نودي أنو هيني الدرس كنا نلوا ذاك إنه هل كذي تها يا عالم كون لو بقنا ما يقرن كسمار الآن هذا خلاص واحد عينه واسع حرينا قرن كنا مثل ما هي كيسه كقاضية تري سنة وقسي مدوية إن شاء الله واحد نسوي نادوان سمار الآن وافتين كذي يمت كسي وما يهوته مدايسان دولة دمو سياسات دقارة هرمر حوجك سمسية عيدم.